kadib markii magaalada buuhoodle ee xarunta gobolka cayn maalintii shalay lagu caleema saaray amaba lagu caanashubay garaadka guud ee gobolka cayn garad cabdirasaaq garaad toofe ayaa waxaa dadkii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumay sayid cabdalla maxamuud haybe cagalule garaadka guud ee beesha deegaanka khaatumay sayid garaad jaamac garaad cali garaad jaamac iyo garaadka cusub ee lagu caanashubay garad cabdirasaaq garaad toofe duran garaadka cusub ayaa waxaa ku caanashubay garaadka guud ee beesha dhulbaante garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaadka cusub ayaa khudbad aad u qiimo badan oo caleemasaarka kadib uu jeediyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo igu muhiimsanayd nabadaynta beelaha sool sanaag iyo cayn amaba khaatumay stayd iyo in loo baahan yahay in la midoobo islamarkaana laga midoobo wax kasta oo dhibaato ku haya deegaanka sool sanaag iyo cayn dhinaca kale waxa uu baaq nabadeed u diray guud ahaan beelaha soomaaliyeed isagoo ugu baaqay in ay nabadooda ilaashadaan dhinaca kale waxaa munaasabadda dadkii ka hadlay ka mid ahaa islamarkaana khudbad aad u dheer oo uu kaga hadlayey muhiimadda maamulka khaatumo iyo sida ay ugu faraxsan yihiin caleemasaarka garad cabdirasaaq garaad toofe ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumay sayid cabdalla maxamuud haybe cagalule garaadka guud ee deegaanka khaatumay sayid garaad jaamac garaad cali garaad jaamac oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay intani ay tahay maalin weyn islamarkaana ay ku faraxsan yihiin haddii ay yihiin golaha dhaqanka ee maamulka khaatumay sayid munaasabadda caleemasaarka garad cabdirasaaq garaad toofe haddaba waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa guud ahaan khudbadihii ay kala jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka khaatumay stayd cabdalla maxamuud haybe cagalule garaadka guud ee beesha deegaanka khaatumay stayd garaad jaamac garaad cali garaad jaamac iyo garaadka cusub ee gobolka cayn garaad cabdirasaaq garaad toofe bilaha xafladan ballaaran ee qiimaha leh sida nabadgelyada ah inoo wada keenay nabadgelyana inoogu qabtay guulna inoogu dhammeeyey ilaahaasaa mahad leh la-aantii ma ayan suuro gasheen inooma qabsoonteen ilaahaasaa mahad leh addoommaha aynu u nahay wuxuusan inoo qaban aynaan qabsan karayn baka sokow waxaan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa halkan shacabweynaha reer gobolka cayn sida ballaaran wadajirka leh tolnimada leh midnimada leh ay hawshan isugu taageen masracan iyo madashan aadka u quruxda badan na ay u diyaariyeen soo dhowayntoodii martidii inoo imaanaysay sida aan kala go'a lahayn dejintii iyo sooriyeyntii aad iyo aad baan hawsha tolweynaha degan gobolkan cayn ay noo qabteen hawl naga dhexaysay ahayd hawl aanu wada leenahay bay ahayd aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa gaar ahaan guddigii qabanqaabada ee caana shubka garaad cabdirasaaq garaad soofe guddigii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaanu kaloo u mahadcelinaynaa golaha deegaanka gobolka cayn oo iyana aad iyo aad u shaqeeyey ilaah baa mahad leh baka sokow intaa waa u mahadcelinaynaa waxaanaan mahaddooda marnaba koobi karayn hablaha iyaga qiimaha leh quruxdan iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay waxaanaanu ku indhadaraan darray isku jaangooyey kayn cidlo abay meeshani ahayd la-aantii waa abaar weyn ilaahay ha noo kiin daayo ha noo kiin barakeeyo waxaan waxaydaan nagu soorinna kama dharagno gogol wacanaydaan noo dhiginna kuma fadhiisane allaha noo kiin barakeeyo allaha noo kiin dad iyo dunyo waxaad noo haysaanna allaha noo barakeeyo ilaahay saasaynu ka baryaynaa waxaanu u mahadcelinaynaa anoo ku hadlaya shacabweynaha reer khaatumo marti sharafka goobaha dhaadheer nooga timi
goobaha qaabeer nooga timid ee walaalahaya ah ee soomaalida ah ee dalkiiyo qaraabadaba ah waxaanu uga mahad celinayaanoo shacabkayaga afkooda ku hadlaya reer qaatumo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu isku leenahay, xeer bay inoo tahay, waanu idiin imaanaynaa maalintaad murugaysan tihiinna waa idiin imaanaynaa, maalintaad faraxsan tihiinna waanu idiin imaanaynaa. Ee khayr allah idin siiyo, ilaa iyo gobolka bari, ilaa iyo gobolka waqooyi galbeed, ilaa iyo mudug, walaalahayaga nooga yimid aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo garaad cabdirisaaq, garaad soofa duraan, waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka qaatumo, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa. Garaadka aad bedelayso garaad cabdulaahi, garaad soofe, odayga yagii buu ahaa, daadihiyaha yagii buu ahaa, culimmada yadii buu ahaa, iyo sheekha yagii buu ahaa. Kabaha aad buuxinaysaa kuwa yaryar maaha, waa kuwa aad u waaweyn, waa kuwa aad u waaweyn weeye kabaha aad buuxinaysaa. Hawshan mid kuu cusub maaha oo garaad cabdulaahi gacan yarihiisii baad ahayd. Mas-uuliyadda uun baa kugu cusub ee hawshu waa hawshii aad qaban jirtay, gacan yaraha ugu ahayd, noogu shaqayn jirtay, gobolka lagaaga yaqaanay, ilaa iyo deegaamadan oo dhan. Aad nabadgelyada iyo wanaagga iyo isku xirka aad kaga jirtay weeye ku soo dhowow. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo, inuu kugu asturo, inuu kaa yeelo mid aanu insha allahu tacaala wanaag iyo khayr noo horseeda, midnimo iyo wanaagna noo horseeda. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Hal waa codsan lahaa garaadadii dadka u soo shaqeeyey, garaad cabdulaahi ugu geeri dambeeyey, garaad sursoorana ugu geeri horreeyey, inaynu faatixada u marro. Way inoo shaqeeyeen in ilaahayna dambi dhaaf siiyo, ilaahay hadduu kuu roon yahay naxariistiisa uu geliyo, jannada firdowso ugu deeqo, aynu faatixada ugu marro insha allahu tacaala. Garaad cabdirisaaq, maanta intaynaan caanaha intaanaan kugu shubin ka hor, cabdirisaaq garaad soofaad ahayd. Maanta garaad cabdirisaaq garaad soofaad tahay. Garaad beesh dadkan aad garaadka u noqotay, xaaladda ay ku jiraan waa laga warhayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil diraac dhashay waa tolkii wax la qabe. Ilaahay buu kuu roon yahay, xaaladdan lagu jiro waa soo koobkoobayaa, waa soo koobkoobayaa insha allahu tacaala. Wiil diraac dhashay waa tolkii wax la qabo weeye. Dadka garaadka lagaaga dhigay dhibaatooyinka haystaa ilaa iyo tii nabadgelyada weeye, ilaa iyo tii horumarka, ilaa iyo tii dhaqaalaha, insha allahu tacaala in la iska taageersado oo laga midoobo oo ilaahay hadduu kuu roon yahay la isla qabtana way u baahan tahay. Garaad cabdirisaaq garaad soofe, waxaan u sheegaynaa xafladdan maanta, waxay jira soomaalidu waxay tidhahdaa garaadtooyadu waa qori isku dhiib, midba mid buu u dhiibaa. Xafladdan maanta ah waa tii garaad cabdulaahi, waxa sidan lagugu soo samiray, tolku uu isugu taagay, ilaahay hadduu kuu roon yahay, intaasoo ergii uga soo qayb gashay waa wanaaggii iyo khayrkii uu lahaa garaad cabdulaahi garaad soofe. Ma aadan shaqayn adigu, muri insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa
كأد كوري جندون يلو سان لو جعلي هنا كوري جسو إن شاء الله تعالى يا كوري جسو وإسنا سان لو بسو عمرو يا رجينا إن شاء الله تعالى وحانو مالينا يا دتكونا وفربدن يحي وقت فربدن نواء آنقاطي وقرر لقرينا يا إرقادة إن شاء الله تعالى قبان قابضا لبك المدوبة ربينا دقن خير أعضو أصيح سوى سوقنا نبي يا إلهي وحينو كبر ينا قرأتك أنه هلقا قعانا سبني قرأ إنو ينو بركيه إنو مالكي سينو بركيه مرقي سينو بركيه عودكي سينو بركيه عرورتي سينو بركيه تلدي سينو بركيه لجوغستي سينو بركيه مغراشي سينو بركيه وذا جركينا يمن لمدين أو كن بركيه قبل لمدين يشرفتين أو كن بركيه إلهو نو بركيه إلهو واحد بركيه صاب بركيه سنة قرأتك ما أنت عنو قعانا إلى وصلى الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام با السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي وحن ما هب اللارين أمد الصومالية هي سبوك تميد حفلة التنقرح للبضان كنت أعلم مقالة أبوها هذا قول كعين مرتيرا نوعوها حفلة التنقرح على مصاري اسم كاميرا اسم هذا أبوها وين قبل الله صول ساقي عنك سوتي لنا أبان أمها مغيا انت مرتضى نوعه يا انت الدقان كبار يا قبل الصول يا سناقي يا عينك سوشيك يا قوات الطنفة كبار وحان ربع الله يدين عن قوة الرئيسي يا مكو قوة الرئيسة فاتحاد أمره اسم كيني شرفت بدنا عالم كاها قدلت يا الله نحرسته انت النبي فردوسي لايك ورابيو إلى الفاتحة عمران ما كوكور سنة كاو سنة يا انت هدوذين وحان سور دوينينا وانو مهب نغينا وانو شرف يكرامك سور دوينينا قدانو نهاي مسؤولين تقول الله سور سنة يعين امامو كخاتم استيرو الصوماليا جراتك ما انتبقوا عانو شوي عبد الرزاق قرأت صوفة بران وها قرأت تقول عينات طان المهد بلارن يسو دوين يسرف يكرام الله خلق كل قصو تشيدنين مضاشتني وامضل كم ملاح بنان سياسة وامضل اي مضان تهي سو دوين شرفت سلا اينو شرفنا وما دايرو تيميد اينو نبت قليني اين نبت قليني وحنا عدو فرح سنة بيه يا فرطة ساعدود بانشوغي مقالة طول غولة سلا اينو قد لقوة دناني مداح دينا دغن اينو نبت قليني دو سوقني اينو محام كرادا اتلاد اينو سوكي دينا اينو قادني اينو سوقر رعانينا واكما دعلنا يدوينا كل لقن قبل الله كرامي يو وحن كرامي نيا وهم هم غيا كوي نحل فرطي مرشن بروح رأي قايا بدل السميعي هبوه وقع ريان بودي كفر سبب كل شيء شيء بقول يا ريما كم بنا هذه كان وهم هم غيا وحن هم غيا دايرة صحافة هلا كم رحت كم مغطى هي يقول لك جيب غادر نيا حفلة تقول بنتي سيدا سومالي يا دوينا هبوق بهلها يعني يجنا هو ما هم غيان وحاسرف مظن وحاسرف مظن مراحل السرية دغن مراحل السرية دغن والله صل سنة جي عينا خاتمه هو شجوه هاي قرا شامع قرا علي قرا شامع وحنا كلام ما هم غيان
وغاشا كسو جلد قبل صوص ناقي عين يقولون كذب غاطين نوارين تا يصير بروح بدن حفظ نسيء وقول على هاي يقولون كذب غاطين وعنو ما نغيا ومنع حكومة ديرة ويقولون كذليني لما أمو قبل الله كسو جلدو ما أمو قبل الله صوص ناقي عين ده فيه ذكر الدون مرا وقت وقومي هاي سياسة ناس قال لك إلالنا يا أنا وعلى فرقية سياسة كارلو آذي آذ بان دمانتين بلكم محل لغيا وأن ما أحسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا وحن سلام يا تدوينا الشرف تبضن مرتدى نوي مدى نصوب بغضي حفلة النجلس وقيب قلي ميلا دادير نوغي مد يددك شوريو شوغي رير عيميل الشرف تبضن بان سلام يا وحن كل سلام يا سلام تيسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وحنوم هذه علينا يا دتك شرف تبضن اسم ماذا ماذا حدا كلا عقاشة من جربودك قبلها نويمد حشرك نجلس وقيب قلي وقت جبدن ونسوق قليي آدي يا آد باندين كم هاد علينا يا ما هاد وين باندين علينا يا ما هاد وين باندين علينا يا واد ما هاد سنتهين وحن لنا يسود وهذا سود وهذا سود وهذا مرة بعض وحنو ما هاد علينا يا دلوينها رير عيمات إيه هوش أنت رضا بدل سوق أبطي إيه شن تبلوت كسر شقينا يي إيه ما عيدا كلا دون له gudiga qaban qaabadu koow ka tahay gudiyada ay sameeyeen ee kale ee dhalinyarada iyo hablaha iyo noocyada badan isugu jirta ay ku jiraan ciidanka nabadgelyada ilaalinaya uu ku jiro dadweynaha reer caymeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mahad weyn baan idiin celinayaa waa mahadsantihiin waa midaysantihiin waa sharfantihiin waa qiimaysantihiin baan idin leeyahay انت اكدب مر لباد وحانو مهاد علينا يا داد كان نو يمد وقت كان نسوق لي ودن تودي كي يمد آدي يا آد بان مر لباد يا مر سد حادي يا مر افراد بيدينكم مهاد علينا يا انت اكدب واد نو عديدين الى هاي هنغو انفعو واد نرطة لسان ثلاثي نواق اظمي واد نو دعايسين دعادي إلهي سبحانه وتعالى هايدين أقبلو إذن كان إلهي هايدين بركيو إلهي هايدين بركيو إلهي هايدين بركيو إلهي دنيه إنها أروريو إنت أكدب وحان لا يهي اسمه أضيال إن شاء الله تعالى وان إذن لشقين يا خير كي وناك أتك شقيسان بان إذن كوي من يا ساسا ديگه تلقلیسان وحی وناگا وان دکلا شقین یا گرب کینه انتاج نهای گرب کینه نوان دون یا واو باهنا های سادو بالان قادن انت اکدی وحنا لایا های بهش هم مسئولیت دنی دیبتی مسئولیت دنی سارتی یه بیله های اسکودن تیی ندن تدو کد حیصو حیل کنادی سارتیان مرکه هر وایدین ایلان یا انشالله تعالا marka labaadna waa idin shaqeynaya waxaan idin ku shaqeynaya wixii aad idmateen dhaqan baad idmateen ha ilaawina xusuusnaada xilka aniga aad idmateen waa dhaqan dhaqankaas aad iga sugtaan wixii kale idin ka dayacan cidii aad u idmataan baa idin ku maqan sidaas aad insha Allahu ta'ala u ogaanaysaan
waa idiin shaqaynaya sidii raggiiga horeeyay idinku shaqaynaya baan idinku shaqaynaya haddii aan gaadhsiin waayana insha allahu tacaala waa ku dhowaanaya waa ku dhowaynaya saas aad igaga talagelaysaan insha allahu tacaala intaa kadib idinka ilaahay subxaanahu watacaala ba waxau idinku ilhaamiyey in aad tihiin dad odayaashooda ka dambeeya idinla ballami maayo waa la idin yaqaanaa odayaashiina inaad ixtiraamtaan waa la idin yaqaanaa inaad ku qiimaysantihiin waa la idin yaqaanaa inaad hadalkooda maqashaan waa la idin yaqaanaa idinla ballami maayo oo waad ballansan tihiin beesha iyo beelaha ay isku danta yihiinna sidaasaan leeyahay intaa kadib haddii aan isku dayo inaan taliyo waxaan ku talinayaa hadalladii qiimaha badnaa ee halkan laga soo jeediyey ee qofkii ku baraarugsan wax badan ka bedelayey ee waxgaradka meelaha badan isaga yimid soo jeediyeen aan qaadanno haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahay iyo haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahayba talooyinkii qiimaha badnaa lama helo ee isu soo ururay ee meelaha badan ka yimid waxaan idinkula talinayaa inaad dib u fiirisaan ood xusuustiinna ku soo celisaan oo aad qaadataan waxaan ku darayaa haddaynu nahay dadka soomaaliyeed meel kastoo aynu joogno waa burbursan nahay waa khilaaf badan nahay waa isqabsi badan nahay aan isu tanaasulno aan gacmaha isqabsanno aan khayrka u midowno aan sharka ka midowno sidaasaan leeyahay khayrka aynu u midowno sharkana aynu ku midowno aan isu tanaasulno yaan madaxnimada la ysku qabsanin meel kasta dad baa madaxnimo isku haysta ama dhaqan ha noqdeen ama khayrkii ha noqdeen ama mid siyaasadeed ha noqdeen wix ciddii markaa xil qabata ha la taageero dadka xilalka haya ee xilalka siyaasadda haya ha la taageero dadka kuwa dhaqanka haya ha la taageero xilka ha loo kala dambeeyay yaan la ysku qabsanin sidaasaan dadka soomaaliyeed kula talinayaa gaar ahaan waxaan leeyahay nabad aan ku wada noolaanno meel kasta oo la joogo qofkii nabad darro ka shaqaynayow qofkii qori sitee xabadi ugu jirtow qof kale oo walaalka ah inaad ku riddo wax macno ay kuu samaynaysaa ma jirto xabadda qoriga ka saar qof walaalkaaya waxba ha yeelin qof walaalkaaya ha dilin qof walaalkaaya waddada ha u gelin aan isnabad gelinno nabad aan ku wada noolaanno soomaali weyn meel kasta oo joogto dadka af soomaaliga ku hadla waxaan ugu baaqayaa nabad baan ugu baaqayaa intaa kadib beeshan dhulbahante waxaan leeyahay meelaha shaqaaqooyinku ka jiraan ee dadka walaalaha wax kala gaadheen dadka ay wax kala gaadheenow waxaan leeyahay wixii dhici lahaa way dhaceen qof dhintay lama soo noolaynayo aan heshiinno aynu nabad ka dambaysiinno wixiina gaadhay aan ka wada hadallo colaadda aan joojinno gaar ahaan waxaan leeyahay taleex degmada taleex shaqaaqo muddo socotay baa ka jirta dadka ay kala gaadhay waa jifi hoose waxaan ugu baaqayaa degmada taleex dadka ku wada nool ee walaalaha ah bal horta waxaad xisaabisaan inta aad kala tirsataan inta horta aad kala tirsataan bal horta marka hore xisaabiya oo caqligiinnu ha shaqeeyo caqligiinnu ha shaqeeyo waxaan leeyahay colaad kuma wada noolaan kartaan taleex dad walaala aad tihiin dad isku dhowaad tihiin jifi hoosaad baad tihiin idinkoo kale ma culloobi karaan guri gudihii baad ku wada nooshihiin waxaan leenahay heshiiya waxaan leenahay joojiya ee colaadda waxaan leeyahay dadka idinku dhex jira maqla waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen ilaahay baa iraadeeyey shaydaan baa shaqeeyey walaalayaalow reer taleexow wax ka dambeeya ha naga nixinina waxaa hore ee dhacay wax ka dambeeya yaysan dhicin wax ka dambeeya yaysan dhicin gacmihiinna laaba nabad baanu doonaynaa inaad heshiisaan baanu doonaynaa inaad wada hadashaan baanu doonaynaa inaannu idinla qaybsanaanu doonaynaa dhibka walaalayaalow heshiiya reer taleexna sidaasaan leeyahay guud ahaan waxaan leeyahay beesha dhulbahante
isimadeedu haysu yimaadeen hatashadeen maslaxada ha ka taliyeen cuqaashu haysu timaado gacmaha aan isqabsanno danteenna aynu u midowno gudaheenna aynu ka heshiinno deerisyada aynu la heshiinno gacmaha aynu isqabsanno aynu midowno midnimaynu wax ku qaban karaynaa tafaraar waxba ina tari maayo isu soo dhowaano saasaan leeyahay beelweynta dhulbaante waxaan leeyahay derisyada shaqaaqooyin baa ka jira derisyada waxaan leeyahay dhibteenna aan ka dayno waxba yaynaan yeelin aynu nabadgelinno iyagana nabadgelyo aan ka dalabno sidaasaan leeyahay beeshan iyo deegaankan dadka ku nool dadka kale derisyadana waxaan leeyahay idinna walaalayaalowna nabadgeliya nabad aynu ku wada noolaano saasaan leeyahay gaar ahaan dadka hadda xoogaha aan isu gelin ee maaragtay xoogaha kala faaganaya ee colaaddu ay dhex martay dhinacana waxba way jiraan inkastoo ay fiican tahay runtii dhinacana way jiraan waxaan leeyahay wixii caqabad ku ah ee dadka iska horkeenaya ee ka shaqaynaya dadka walaalaha inay iska horkeenaan waxay magacay doonaan bahalahaadeene dhibaatada dadka ha ka daayeen dadku waa dad isku dana waa dad walaala ah waa dad heshiin doona insha allahu tacaala waxaan leeyahay wixii dhib ku haya ee nabadgelyo darre ka shaqaynaya gacmaha ha laabteen oo dhibaatada ha joojiyeen beelaha waxaan ugu baaqayaa shaqaaqadu ka dhex jirto waxyaalaha nabadda caqabada ku ah ee qodxaha jira ee nabaddu la-aantood aanay soconaynin waxa laga qabto qodxaha nabadda hortaagan ha la guro saasaan leeyahay qodxaha nabadda hortaagan nabadda waxyaalo hortaagan baa jiri karaya waxa laala iyo wixii nabadda hortaagan ha la bixiyo ha la soo dhoweeyo ha la saaro qodxaha markii la saarana insha allahu tacaala xilli aan fogeyn insha allahu tacaala ha laysaga yimaado ha laga wada hadlo nabad shacab oo siyaasad xorka ah aan ka wada hadalno aan ka tashanno aynu heshiinno yaan go' laysu hullaabanin si cad oo waadixa oo nabad shacaba baan ku baaqayaa aniguna insha allahu tacaala gacan baan ka geysanayaa waa u taagnahay tolkay iyo dadka aan odayga u ahayna waxaan ugu baaqayaa nabad aan qodax lahayn aan hullaab lahayn aan siyaasadi ku jirin walaalaha shacabka u dhaxaysa aan maaragtay laysu soo galgalan aan geed laysu soo gelin inaynu ka shaqayno oo danteenna iyo danta derisyadeenna iyo dhammaanteen danteennu ku jirto sidaasaan insha allahu tacaala ugu baaqayaa waxaan leeyahay midnimo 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 ilaahay ha ina mideeyo intaa kadib waxaan ku ducaynayaa ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembigeenna dhaafo dembiga waalidkeenna dhaafo khaatumada ilaahay khayroo noogu khatimo ilaahay subxaanahu watacaala raalli inaga noqdo ilaahay saasaan weydiinayaa ilaahay qalbigeenna mideeyo ilaahay diinta inu xaqa inugu mideeyo ilaahay kitaabkiisa inugu mideeyo ilaahay saasaan weydiinayaa waxaa dad badan baa nala soo hadlay oo duca doonaya wax allaale ma magacaabi karno dalkana waa joogaan dabaddana waa joogaan dadkaa ducadna yidhi hallanoo duceeyo ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinayaa meeshii ay ka bukaanba ilahay inuu ka bogsiiyo meeshii ay ka bukaanba ilahay inuu ka bogsiiyo mee qof walba muraadkiisa ilaahay gacanta inuu ka geliyo ilaahu qof walba muraadkiisa gacanta ka geli reer qabiila oo raasa oo reer buu hodla baa yidhi noo ducee ilaahay subxaanahu watacaala yaa raaskaa waxaan leeyahay waxa laala waxaad doonaysaan ilaahay haydin siiyo ilaahay muwaafaqo haydin siiyo ilaahay wax khayr la haydin siiyo ilaahay taya haydin siiyo ilaahay taran haydin siiyo ilaahay haydin mideeyo dhammaanteenna allahayna mideeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu isaga sabaha ahaatee munaasabaddan ayaa ku soo dhammaatay jawi wanaagsan isla markaana waxay guud ahaan xafladdu ku soo gabagabowday habkii loogu talagalay garaad cabdirasaaq garaad soofe waxaa markii ugu horreysay garaad noqday aabbihii garaad soofe amaba garaad maxamed waxaana garaad soofe markii u dhintay beddelay garaad cabdilaahi garaad soofe garaad cabdilaahina waxaa beddelay garaad cabdirasaaq garaad soofe oo maalintii shalay lagu caleema saaray beeraha bari ee balliga buu hodle garaad cabdirasaaq garaad soofe ayaa waxa uu hoggaanka u qabanayaa amaba uu noqonayaa garaadka guud ee gobolka cayn axmed maxamed nadiif wararka caleema saarka buu hodle